بيشا موسى اسماعيل يولا بيشا نالي يا احمد او كاميدا بيليه دوانا يدرتا على ذا يكون احمد تيم مقالا ذا عرقابا يولا بديقان كقوفو ان كوفرتا قوبر كاسناك ايا وحي اللبضة بيروت با اي سيد بحدا ما انتا وقود واقينين ان بدقل يب بحدا قاتين وحينا اللبضة بيروت شاقلنا اقبالين باقيد ان بديد اللو سو ديريي سيدو كالنا وحي اللبضة بيروت اقبالين دحدا حالين تاي ودان بيلها دقا قوبر كاسناك نبدقل يدي أنغا أو أه هبر يونس باري أنو هرو ديبني أنو ديبني كو ديجي دح دحات كهيد وأين نجا وكيل هاين أين أب كوب باقي إن بتجلي دا مر لبعض يمر صد حات بوا تاجرينا وحن كو تاجرينا باقا قبتين وحن كو تاجرينا وانا جاي مقالك سويين وحن كو تاجرينا وحلال يوحي دت كثير سناك إبش قراهي أي سوي منيان أبترسين تولو كلا دوانا كرا لكن لما هير سنة جو حنون غنا هنا يسكون بليهين بيشا وحنون جو باغينا نبت جليو يسكون مدة ودينا أول بلقيس وش غيي دينا عيجنا ديار كا هلك وحنو ساكو أنو شركنا نو قوانين تاجي ردي وربحين تيشل اللي بحيي إن نبت جليو ده هيد يا أي هور شعلويو ورسن جلي نجا وكيل هاين أيانو أننا تاجي رينا سبو حدا أيانو تاجي رينا wax u jeedadeedu waxay tahay reer ceeri gaabo qabiilayaal waa kala yahay laakiin deegaanka waa iska gamid nabadgelyadana waa iska gamid waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqi la sii daayay inaanu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay marka ugu horeysa soo dhaweynaya baaqi nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer sanaag ee dhexdhexaadka ah waxaan cadeynayaa inaanu taageersanahay oo aan u qor dhiibanay marka labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay laba dhinac ma dhihin hal dhinac baanu nahay qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo imaan ilaahay ka siiyo marka saddexaad waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo inaanu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno intaas ayaa oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa waxaanna caddaynayaa markii horena inaanu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay iminkana nabadgelyadii naga qaloocatay oo aanu diyaar u nahay inaanu intii wixii naga jabay kabno waxaan markaa ugu dambaysa ku soo ururinayaa waxaan u mahadcelinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayo na dhex martay nabadda ka shaqaysay iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto maanta haddaanu nahay beesha dhulbaante waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada ceergaabo iyo hareeraheedaba waxaan leenahay ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo kulligeenba dadka nool baa loo taliyaa inta nool ayaa loo taliyaa kuwaas waa dhinteen ilaahay ha u naxariisto dantuna waxay ku jirtaa in inta noola loo taliyo iyagana laga wada xaajoodo meel fiican la dhigo ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badan horoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey reer sanaagna waa beel isku qof ah waa qoys anu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basalah waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda oo dhaqan inoo ahaayo haddii laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay beelahaasoo kale ah warsangeli gahayle jabraa'iil iyo habar jecel aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leeyahay reer ceergaabow ama reer sanaagow
ميل لك التيجي ما يلاهي بعضك ماشوا وضلي جي وحيد انت وارد انتين وحين نور بنو ترينا ديار بانو قلنا هنا انه نتقلي هذا الغبا غي ان من كان احد حاتك اي كوبا غين اي كشغيين قولوا دي وحنا كلا قارينا اي كوبا غي ديار بانو قلنا هنا نقاضنو وانو دور كانوا كلنا هيك قاضنا دمان انت هالك يسقطين باقي نبت جريدة سي دينيسا يا كوتا غيرتي كودي دي هوري لبدي بيري بدنا غير ارغابو اي باقي نبت جريدة سو تشيدي بان كوتا غيرين ارغابو ما ها قويساس بدن و هل قويس او ميري سوغين هدي لبا قويس سقبتانا و ها اوغرنغا انت كلا غير ارغابو ايا اوغرنغا meel shishe oo aan u doonanayna ama aan u tageyna ma laha cid kale oo soo faragelinaysa oo kalena ma laha anaga dhameysanayna hoos baan u dhameysanayna saraan u dhameysanayna nabada gacmahaanu ku hayna qoliyaha dhaxdhaxaada horena waanu ku mahadsan waan ku mahadsan yihiin waanu ku taageersanahay halkan waxaanu isugu nimid maanta inaanu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkan ay ku baaqeen beelaha degan magaalada marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo dulbahanta oo khilaaf dhaxmaray intii kale yaani ga baaqay ay sii daayeen nabadgelyada ahaa ayaanu taageereynaa si buuxda waa ku taageersanahay waa ku hambalyeynaynaa waa ku garab taaganahay Jaabir Saciid oo Cali Jaabir Bulshaawi Somali Cable TV Cerigaabo horeyn وعن هالكن كجيدين هنا تعسي عن ودر إنه قيسس كي أهل دي هيك جريودين ذات كي هالك أكل بنتي لما نقول هم بقى مرك الله بعد وحن أم هاد علينا هنا بعليه هبرت على ورسنجلي إبراهيم يا جهيلة ويسوع السارين إنه بتجليه كسكيان وأنا أتاجر أنا باقي أي سو سارين وأنا ألقى كعدين أنا أنا أودي بني أكن تا جود همبا وحكى له هالكن أنا جمع هالعلين أنا اسم ملا وقول هي سلطان سعيد سلطان عبد السلام هي اسم ملا دول بهانته كوي جرحتيس كوي هرتي iyo dhammaan ba culimadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrinta waxaanu leenahay Allaah idinka abaalmariyo Allaah idinka abaalmariyo Allaah idinka abaalmariyo waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah waxaanu u direynaa dadka dhammaanba beelaha war wixii dhintay Ilaahay samriyay imanaha ka siiyo arintu halka ahay noogu ekaato maanta ay wanaagsan tahay oo dhow leh barina waa la isu imanayaa dadku kala tegi maayo meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka cunnahay wixii dhacay dhan walbaba ha ahaato waxaanu leenahay war barreynu isu imanaynaa maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa ragga aynu u dhibnayna waa uga dambaynaynaa waana uga mahadcelinaynaa بس قرحيتيس يا موسى اسماعيل دمانا وحنا لاي ورنا لا قاتا ورنا لا قاتا ورنا لا قاتا مركو هري الهي با مهاد له الهي سين نبت قليا هل كان يسوك ين كان اي مانتا وحا كانوان مهد علين ايا بيلاها ايا واي اللي دا نبدا آدو غشاقين ايا وحان سوردو وين اينا دمان باقيا دي نبدا ايا كبحاي قبل كا ايا هريري سبا هدا يهين بيلا قرحيتيس haddii yihiin simada beelaha dhulbahante iyo kuwa harti iyo dhamaan gudidii dhaxdhaxaadka ahaa ee durhaad halkan ka jeedisay baaqa waxaanu cadeynaynaa inaanu ayidnay nabadda ay ku baaqeen inaanu qaadanay aanu diyaar u nahay cidda waxna kala gaadheen inaanu si wada hadal ah hawsha ku galo aanu ku dhameysano waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii waxna kaga noqday labada dhinacba ku geeriyooday waxaanu leenahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo dadkay ka baxeen gobolkoodan allah ka siiyo
waxaan cadeynayna hadeerno halka isugu nimid anagu aa gudidii beesha dhubahantay ee ceer gaabo inaanu nabada iyo baaqa ayay qaadanayna Jabir Siid Cali Jabir Bulshaawi Somali Cable TV ceer gaabo.